تلفزيونك عالمي بدعة 24 تي في أي وحو كورغالي إنو وحكا ويديو شعوينها كوردقان مغالا ده هارجيسي سافكرن واغا سدح ده حسبي قران أو كوساب سندبو داع دورو شدو كو يميد هادا بشعوينها كوردقان مغالا ده هارجيسي أي وحي دليل بدن وصو تشيريين حسبي ده معارد كا أي وشيغي إناي مرول باكدن بيان حسب الحاكم كتلادة دل كايا إسلام أركانا مغلان وحانا هاد لدو دي كميدها عشان كويدين وحوين شعويني صدح حزب قرن أي صدح حزب قرن سوى فكره وين كل فوقاشة صدح حزب قرن هذا درين كذا سيدا واركته ها أنا ودرين كي وحنا واركها برتوح وين هذه جور صدح ذو موضة خلدنا إن قار خلدنا باشر هذه جور حزب الحاكم كا أيا الله جرب مدة حزب يضا إيو نسبدل كأنه يسقو نظام يو كوا صدي عارنا يانا waxay ay shuruucda neeyey baarlamaanka waan hadaba markay nu soo noqono kala kacnimkaadi weydiisay dadweynaha adeer wax dano ugu jira ma jirto kuwan xisbiyada ka tirsan ee isbedeldoonka aan dano ugu jirtaa ma jirto koosofaan markaan xisbiga wadani kamid ahay amba u cid markaan ahay amba kulude waxaan doonayaa inaan ku soo biiro baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka marku laakiin nin qoro gudoomiye xurtay ugu haysto yiraahdo ma gelayo taasi dan ku jirtaa ma jirto dantu waxay ku jirtaa isafkaradka iyo dadku waxay u baahan yihiin ay fuliyaan nimankani ka soo socda ee doonaya mustaqbalka madaxweynaha inuu noqdo haduu isagu lugta wadanka sii qabto adeertaasina mid macna samaynaysa maaha saddexduba inay ku soo noqdaan weeyaan platformka oo lagu wada hadlo bismillaahi raxmaan raxiim horta magacaygu waa xamse maxamed cilmi horta kala fooshiyaha ay saddexda xisbi qaran run ahaantii ay ku kala tageen horta runtii waxa weeyaan horta waa dhib u soo korodhay Soomaaliland bay noqonaysaa waayo dalkeen waxa uu ku dhisan yahay saddex xisbi qaran haddii la isafkaran waayo aniga waxa ay ila tahay in dib loo furo habkii asxaabta badnayd ee awalba lagu soo tartami jiray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa waan u ducaynaya qaranka iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada booliiska kuwaas ugu tala waan u ducaynaya hoggaanka qaranka waxa iska leh madaxweynaha horta ciidan lama leh waayo waa la toortay ما هم الحسبي يا متقارن طول ما هاي سو مت ما هاي حسبي لكن تطول ما توك سقيا تتكين واحد فهم ما بقول عكسن قف قد واحد فهم وقالوا قلوبتي سوى طوشة أصحاب تقارن إنه وحي تيرا عرونا لكن سكري حس سمالان بابي ما هاتي سمالان بابي ما أمرني لقوا أبور لكن قارن كوال الله سقيا أصحابه هوري تري سي وش خين تري لا وش خيان لما نحس في معارض أي واجبة مركز دورك تكل في بشار توع نواركا وا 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 متي متي كتاك مدح وينو بحني نيان حين كه كده يان مدح وينه تمدح وينه وقت يساس يان يتشان يسكيس يا وش يس يس خدي سقرن لقال له وش ما يطلق وايته أنا محمد حبيب تراين قال وحوري sida tan loo baabiya way yar tahay waxba igu qaadan mayso ilaahay baa laakiin ka baqanaya adeerwood mahadsan tahay horta magacayga xasan baa la yidhaahdaa saddexdan xisbiye arrintan ay ku kala kaceen ee doorashooyinka horta waxa la isku hayaa waa golaha deegaanka iyo baarlamaanka wadanku doorta maanta muu dhalan uu soo jiray saddexdan xisbiye fara badanna way jireen horta laba arrimood haddii laga faa'iidaysan waayo waa dhibaato horta meeshan xisbiyada waxa meen macaarad xisbigan maanta talada haya kulmiya muddo badan badan buu mucaarad ah isagaa laga rabaa inuu dadka u tanaasulo doorashooyin komishkan maanta laisuma qabsan horaa lasuu qabsay udubiyo kulmiya isku qabsay iyagoo u cidna joogto ina qolada kulmiyana leedahay mucaarad baanu saa ku geli mayno qolada udubna leedahay maxaafid baanu saasaynu ku gelayna horta waxa weeyaan maanta kulmiya waa xisbiga maanta talada haya muddo badan buu mucaarad ahaa shilbuhu ku soo siqay dhibaato badan baa soo gaadhay komishinka hore la isku qabsaday shuruuc hore la isku qabsaday in wixii uu isagu soo maray maanta dadku ku dabaqo horta xisbiga iyo cidda talada haysa ceeb ku tahay cabdillaahi ciigaal waxaan anu u arkaa fikrad ahaan oo ila quman tahay kolley soomaaliland weligeed waxay ku soo caana maashay isku tanaasul iyo wadatashi iyo aragti wadaag marka waxaan leeyahay saddex wax la isku afkaran waaya way jiri karaa waa la iskhilaafi karaa laakiin maaha xalka u dambeeya maaha in la kala tago waa in miiska wada hadalka isugu yimaado anigoo magacayga ku bilaabay wax la yidhahdaa magacayga Nuuradiin Cabdi Xaaji Maxamuud saddexda xisbi qaran waxaan u shaqeynaa marka hore leeyahay dadka
way u dhaxeeyaan inay wada shaqeeyaan isku soo dhawaadaan wadankuna hadii jeer marka dadku isku soo dhaweeyo go'aanka wadaagayo wax wada qaqabsanayo uu ka wanaagsan yahay marka mucaaradka isku yeeyo kala fogaashaha iminka waxyaalaha doorashooyinka dib u dhigay oo kala fogaashaha shicibweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaanu wax ka weydiinay shirweynaha ay isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran ay isku afgaro waayeen su'aashaan la dhex qaadanay waxay ahayd shicibweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa kala fogaashaha saddexda xisbi qaran sidee u arkaan haddaba shicibweynuhu waxay dhaliilo badan u soo jeedin xisbiyada mucaaridka u ciidiya wadani Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame iyo Yaasir Mansuur telefishanka caalamiga ee badaas 24 TV magaalada Hargeysa.